كمدّا عيدا مدّا قلب كسيدا قيبت يد اللحظنات أيا ساكي حكونا دلا كفلو سي لبا اسكر وكتر سنا عيدا مدّا كونفر قلبيت كوا أو دلالو جي سي داد شعبا رقاني وحكونك دلقا لقفل يي ساكي أيا هوري محكمة عيدا مدّا وقرر داي حكونا دلا وحان لبداني اسكر لقو هلاي كنا عداداي دنبيو دلالا وايكا جيستين مقالة بايدابو ايكس دبلي حوغا يوسف إساق نور آذن ايا لغو هلاي ان او دل او جيستي مرحوم مصطف حاج حسن اسكاري غاني ايا لشيغي دل کا مرحوم کا كدب ان او كوري داي عيل بيوت سي ميد كي ساان لو عرق سيدو كلايكس دبلي بوليس آذن محمد حسن إبراهيم بقل ايا اسنا هوراي دل او جيستي شيق علي أحمد او هاواي اللحظة ميشن جرا دل کا ايانا يميد كدب مركي شيقا و اسكاري غاني دمعاي ان او كوانيو isbaara xilligaasuu taalay askariga riiqdu markay ahayd 2 bishii koobaad 2014 waxay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad u fadhiisatay daawad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacan ku dhigle dable xooga yusuf isaaq nur aadan marqaan ina faadumo wardheere 30 jir ah ku dhashay degan baydhabo ka tirsan ciidanka ciidanka taliska qaybta lixdanaad xooga dalka Soomaaliyeed kaasoo xafiiska xeer raalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo eedeeyay in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Haaji Hassan Matkus Cali taariikhdu markay ahayd 23kii bishii 9aad 2013 kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada baydhabo waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Haaji Hassan Matkus Cali taariikhdu markay ahayd 4 bishii 2aad 2014 sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 9aad 2018 waxay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad u fadhiisatay daawad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacan ku dhigle deble bool aadan maxamed xasan ibraahim boqol ina faadumo carabo xuseen 24 jir ah ku dhashay degan baydhabo ka tirsan ciidanka booliiska maamulka koonfur galbeed kaasoo xafiiska xeer raalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo eedeeyay in uu si bareer ah u dilay marxuum sheekh Cali Maxamed Xasan taariikhdu markay ahayd 13kii bishii 8aad 2018 dilkaas oo ka dhacay degmada baydhabo waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum sheekh Cali Axmed Xasan taariikhdu markay ahayd 10kii bishii 10aad 2018 maanta oo ay taariikhdu tahay 24kii bishii 10aad 2023 waxaa lagu wada fuliyay xukun sanayaasha xukunkii dilka ahaa alxamdulillaah mahadnaqay ilaahay kusakam mahadnaqay maxkamadda aadamada qalabka sida qaybtii sare iyo qaybtii lixdanaad oo baydhabo ma hayeen marxuum sheekh Cali Axmed oo lamadu kuntum isheedki bili sida tumisa diidii laga dilay magaalada baydhabo alxamdulillaah aadamu dil sinku dib magiga xaqiiqan halayeen ana intii ana lixsan aan sugay magaalada baydhabo ayaa isbuucaan kaliya siyaabo kala duwan loogu toogtay askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya kuwa oo loogu helay dhammaantood dilal ay u geysteen dad shacab ah wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig